yaalo ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay qarax goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo agagaarka oo laga maqlay qaraxani. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka badbaaday qarax ka dhacay saacad ka hor magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goor dhow ka dhacay agagaarka iskoyska fagaxay magaalada Muqdisho, sida ay dad goobjoogayaale u sheegeen warbaahinta qaar. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala damacsanaa gaari cabdibile ah oo ku socdaalaya waddada aada dhinaca xaafadda Jamhuuriyadda ee degmada Kaaraan, isla markaasina qaraxaasi loogu talagalay sargaal sare oo saarnaa gaariga cabdibile ah isla markaasi uu ka badbaaday. Sida ay ogaatay warbaahinta qaar, bartilmaameedka qaraxa ayaa wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Seney Cabdulla Gaab, kaas oo ay gelbinayeen ciidamada gaarka u tababaran ee asiga ilaalinaya. Waxaana la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi isla markaasina uu dhacay wax yar kadib markii uu gudbay gaarigii uu saarnay taliyaha. Taliyaha ayaa marka uu gudbay kadib qaraxaasi dhacay isla markaasina agagaarka dadkii shacabkii ahaa oo kaag dhawaay ayaa waxaa soo gaaray khasaare aad u xoogan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in waxyeellada ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah oo kaag dhawaa goobtaasi isla markaasina qaar maraya iyo qaar halkaasi taagnaa. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi miino oo ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaale oo halkaasi ku sugnaa, isla markaasina la arkay mooto bajaajyo aad u burburay. Sidoo kale wuxuu burbur soo gaaray mootooyinka nooca bajaajka loo yaqaano oo marayay waddada uu qaraxa uu ka dhacay, qaarna ay halkaasi taagnaayeen, isla markaasina sawirada qaar lasoo tebinaya ayaa ahaa kuwa burbur xooggan uu soo gaaray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii uu goobta uu falka uu ka dhacay degmadaasi, isla markaasina la filayo inay goordhab la hadlaan warbaahinta. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qaraxyo ah oo la beegsatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isaga kala goosha gudaha magaalada Muqdisho, ayagoo u adeegsanaya nooc waliba oo ay u arkaan inay halkaasi ku qaarijin karaan saraakiisha halkaasi maraya. Dhinaca kale, ilaa iminka wax war ah kama soo bixin ururka Al-Shabaab oo ma sheegan in qaraxaasi maadaama ay ku fashilmeen oo ay la rabeen saraakiisha halkaasi maraya, isla markaasina qaraxaasi uu waxyeeleeyay shacab halkaasi taagnaa. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay uu qarax noocan oo miino ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Bilihii lasoo dhaafay ayaa aad u deganeyd magaalada Muqdisho, isla markaasina laga dareemaya saansaan nabadeed oo ay qaraxyo ka fog yihiin. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamo fara badan geeyay xadka Itoobiya si shacabka loo ilaaliyo, isla markaasina maalmihii u dambeeyay qaad tirabeel ah lasoo gelinayay, qaadkaasi oo dalka Itoobiya ka imaanaya, isla markaasina aad looga cabsanayay in caabuqa 19 lagu soo qariyo. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee aanan xilka weli la wareegin Cali Jayti Cismaan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa gaaray deegaano ku dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi Itoobiya oo aan sidaas u dheereen. Jeedka wafdiga ay u tageen deegaanada xadka ayaa waxaa lagu sheegay in fulinta awaamiirti madaxda qaranka iyo madaxda Hirshabeelle ee ah in bulshada laga badbaadiyo caabuqa 19 lana xiro xuduudda dalka uu la leeyahay dalkaasi Itoobiya, maadaama jaad xaddaaf ahi maalin kasta ay kasoo geliyaan ganacsato Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa sheegay in xilligani wixii ka dambeeya la xiray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalkaasi Itoobiya, iyada oo la geeyay deegaanadaasi xadka ah ciidamo fara badan oo booliis ah, isla markaasina ilaalinaya qof kasta oo halkaasi kasoo tilaaba. Maalin ka hor ayay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed waxa uu sheegay in xadka gobolka Hiiraan uu yahay mid iska furan, isla markaasina jaadka ka yimaada Itoobiya oo si caadi ah loogu geliyo gobolka Hiiraan, isla markaasina aad moodid in shaqsi kasta oo halkaasi iibsanayo. Xaaladdani qaad joojinta ayaa bulshada reer Hiiraan ay aad u soo dhaweeyeen, isla markaasina ay ku farxeen maadaama suntaasi lasoo gudbinayo ee waxyeelo u keeni karta dadka waayeelada ah oo aan weli halkaasi cudurka caabuqa 19 ee laga helin ma ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo kulan isugu yimid iyo ra-iisul wasaare Khayr oo ka qayb galay arrintana falanqeeyay xaaladda cadkiran ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya xilli 6 qofood oo shalay la shaaciyay. Kulankani khadka internetka video conference ee ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 ayaa looga hadlay waxa ka qabashada xaaladda taagan ee dadaalada naf badbaadinta muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka u nugul cudurka caabuqa 19 oo ku yeelanayo saameyn dhaqaale, ayaa lagu yiri. Guddigani oo video qof waliba gurigiisa jooga is-xog wareysi ku sameeyay, isla markaasina soo hadal qaaday arrimo dhowr ahi.
guddiga ayaa kulanka ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda caabuqa 19 ee dalka dadaalada loogu jiro xakamaynta faafintiisa caabuqa 19 iyo fursadaha jira in loogu faa'iidaysto. Waxaana la isku raacay in la dardar geliyo dadaalada socda hannaan wadajir ahna loo abbaaro ka hortagidda khatarta bulshada ugu imaan karta cudurka safmareynka ee dilaaga ah ee iminka magaalada Muqdisho uu ku dilay 2 qofood. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirkaasi guddoominaya ayaa faray wasiirada qorsheynta gargaarka iyo arrimaha gudaha caafimaadka ee hay'adaha dalka ka howlgala ay war geliyaan inay gargaaraan dadka danyarta ahay ee dhibaatadu kasoo gaartay saameynta caabuqa 19 ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu ra'iisul wasaaraha ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan kaalmeeyaan dadka u nugul arrimahan. Islamarkaasina dad fara badan oo masaakiin ahi oo xoogsan jira ayaa iminka gurigooda jooga, islamarkaasina baahi halkaas ku haysa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhaqaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada reer Soomaaliyeed si dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan cudurka ayna qayb ugu noqdaan dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 lagu wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed. Guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 dadaal xooggan ugu jira ku guuleysiga cudurkani dunida dhibaatada badan ku hayo ayaa ku guuleystay fulinta qorshe badan oo qayb ka noqonaya daryeelka faafinta cudurkani ama yareynta faafinta cudurkani, ayaa warbixinta la weli. Si kastaba ha ahaatee, guddigani ayaan la ogeyn inay isku soo qaadeen maalmahani hadalhaynta ugu badneyd oo la sheegayey in isbitaalka Martini ee loogu talagalay bukaanada in la geeyo halkaasi oksijiin la'aan ugu geeriyooday wasiir ka tirsan Hirshabeelle, islamarkaasina laysla dhexmaraya in isbitaalka Martini xataa aysan aalin qalab wax lagu baaro, taasina ay caqabad xumad ku noqonayso guddiga iminka shiraya, islamarkaasina ka hadlaya arrimahani. Xog ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in inta badan isbitaalada magaalada Muqdisho sida gaarka loo leeyahay ay joojiyeen qaabilaadda bukaanada cusub ee isbitaalka yimaada. Isbitaalada ugu waaweyn qaarkood ayaa saakay gabi ahaanba laga joojiyey, xataa hooyooyinka umusha ah ama foolanaya in halkaasi la keeno. Wararka aan helayno ayaa sheegay in maamulka isbitaalada ay ilaaladooda ku wargeliyeen in aysan soo daayin bukaan cusub xitaa dumarka foosha ahi sabab la xiriira in cabsida cudurka caabuqa 19 oo ku faafaya magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo hadda ku xanuunsanaya Muqdisho ayaa tagay isbitaalada qaar, waxaana loo sheegay in aan la qaabili karin sababa la xiriira cabsi ay ka qabaan cudurka caabuqa 19 oo dalka kusii baahaya, islamarkaasina albaabada laga soo celiyey. Isbitaalada isbitaalka Digfeeriya Aadan Cabdi ayaa la xiray kadib markii lagu arkay kiisas cusub oo caabuqa 19 ah. Waxaa ku dhacday khasaaro sababtoo ah bukaanadii dhan ayaa ka baxay, kuwa cusubna kuma dhiiran karaan marka sidaasi ayay ka baqayeen kuwa kalena, ayuu yiri mid ka mid ahay dhakhaatiirta Muqdisho oo la hadlayay warbaahinta qaar oo xogtaani siiyey. Haddaba Muqdisho isbitaalada waaweyn ee sida gaarka ahi loo leeyahay ma jirto bukaano cusub oo ay qaabilayaan, waxayna arrintaasi halis ku tahay caafimaadka dadweynaha. Qaar ka mid ah dadka xanuunsan ee loo diiday daryeelka ayaa hadda lagu daaweynayaa xaafadahooda kadib markii loo keenay dhakhaatiir ay kharaaban yihiin, waxaana dowladdu loogu baaqay in arrintani si degdeg ah wax u qabato, islamarkaasina ay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee dadka caafimaadka caadi u baahan halkaasi ay tagi karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay shalay in 60 qof oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 guddiga u qaabilsan arrimaha caabuqa 19 ee Soomaaliya, iyadoo tirada shalay keliya la xaqiijiyey ay gaartay 35 qof, taas oo wadarta guud noqonaysa 60 qofood oo caabuqa 19 ugu dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu digayaa inaysan dadka la kulmin ay gurigooda joogaan, islamarkaasina iska ilaaliyaan caabuqa 19 oo fara ba'an ku hayo adduunka intiisa kale. Dadka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in aysan dhagaha xiranin ay maqlaan awaamirta lasoo saaraya iyo talooyinka, taasi ayay ayaga dan u tahay maadaama qof waliba ama qaraabo walba uu leeyahay qof xanuunsanaya cudurkani. Ayaa waxaa aad ugu nugul dadka qaba xanuuno kale sida wadna xanuunka, dhiigkarka iyo sokorta xanuuna lamid ahi, taas ayaa la doonayaa qof waliba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inuu aad isku ilaaliyo, islamarkaasina familkiisa u naxo uusan cudurkani u keenin. Waxaa macquula hooyadiis ama aabbiis ama eedadiis inay qabaan xanuuno kale, islamarkaasina caabuqa 19 hadduu guriga soo galo, islamarkaasina uu ku halis u yahay inuu dadka xanuunsan ama waayeelada ahi si toos u baarayo, taasi ayaa la doonayaa inay ka hortagaan dadka Soomaaliyeed.